قف دايوبي لح لح حشدو وأقول لي برا لباحدو اسمه ذا قصورة ده تقول لي تاي آخرنا ملي دانا يو بضي لوركيسي واحد استول فقدرا شدنا يولا معنا أهل عرمجا دقال كنا رجو عدود اللي عشاية لهين ماله ألا دي الله ونبات دي عن لالين دقال أوغل ليدرا هو كنا ديبال عكتس oo tabaq ku leersan hayo gacanta la laado oo labeeni fuusho wuxuu liqa u soo taagan oo laftiya dhacaankiya bulshada cunaya liigooda dhabarkiya lixaad kale jabsho gooyo luquntooda ama helaya leef leef markii galagu luuqeeyo qodobtiyo lugooyaduna ay tahay ladnaantiisa unbay nabadu leeb iyo ku tahay hahiya laandayre dadkan la hawdhaliya dadkan la hawdhaliya hungucayn baa ku laabtan anna hadal tixgelin aan lahayn oon wax tari haynin iyo taxan dadkayguba maqleyn inaan la taagnaado waxay baday quluub talagtay baan toosi leeyahay qalooc tiir u baxay baan waqiis tuura laga weyn maskaxdii tirtirantanan inaan taaba gelinayn toban shayna waa tacajuboon aragnay toogaan dadku inuu tabcadabaa ka ronqada la tuugaayo qayrka tafta u hoorsa iyo gacan la taagtaana ha lagu talshiya waxay dhashaa amar ku taaglayn qarannimo tisqaataa ka rontol iyo reereer federaalka taageerta uu qaba dastuurkeennu inay qolaba gobol teedsataa loogu tegaya danahaaga tiigsaa ka rontaa jiro carbeed qadar iyo sacuudiga mid tuur amase qaybtaaba tasow iyo dalkoo tuhungeliya waa turkiba seeg inaad tuur ahaataa ka roon buur ku tiirsiga ah shantoo meel ku wada taali waa taa ku xoog badane hadday dhimata tawfiiqna waa say hadeer tahay dhaqaalaha tartiibsaa ka roon kaa isugu tooqi hayin tababar haystuu nin lihi turuf u daystaayo qaalinkii tabadajeexa waa togo hoggaankiis ku maal toobtahaagaa ka roon gowrac tuliddii walow tood irmaan tahay beryaa lagu tanaadaaye turqashiyo ka geli toobinkaa dilaya teennii gaf tanaasulkiisaa ka roon badi turxaantii gaf tanaasulkiisaa ka roon badi turxaantiiye boogtana tif waa kaga daraa sii tumaatiyeye tuqsigaa ka adag meel bugtoonta xobay saarayn tororog iyo laga roon warxuma laysla tooxaay afka cudur in laga soo tufiyo taraxtag waa ceeb towbadduu ku seejaa waraan toobiyihii hayno wax ka roon kursigan loo tartamo taakulayn shacab iyo taaj lagu suro adoo xaqu tusaalaaye oon tiin abuurina dhashii timir u beertaay taa waxaan ku darayaa tagtadii kii wax tabanaayey toore waxaan ku joognaa filkeen shalay tallaabeen gaadiid baa la soo taxay waddada hor ugu teednaay jidkuna waa tafniin buurahoy tuuga xirataay tumbuq iyo wax lagu dhaafayaa terri iyo leebe beryaa loo tukubayaa carugu waana tahan dheere shardii aan tafaraarquba eersataa tiriya dheeraade shardii aan taxtiga gaarno oon tu'inno awrteenna taariikhdu way qoran tahay nabarrayay tiifa